xagga waxaan doonayaa inaan yar ka taabto waxaan maaragtay maaha faqashku meelahan ay ku soo qorqoraan war waxaan internetka lagu sheegay bay waxa maxay ahdeen wax soomaalida maaragtay maaha waxa maxay ahdeen wax walba meel ku soo qoray waaye anugu saan u arkay. Markaas xaggan waxay kuleeyihiin mid oo meelaha isaguna meelaha kusoo qorqora maaragtay maaha soomaalida taariikhdoodi waxa ayaa sheegay uu yidhi maaragtay maaha wuxuu yidhi diinta maxay ahdeen waqdi iyo waxbuu ka sheekeynayaayo wuxuu soo isagu soo adeegsanayaaba kuleyin wuxuu sheegtay inuu waa faqash kale waxaa sheegay oo wuxuu calankii wata maxay ahdeen masaaridii iyo ki yemanta oo iyo calankii soomaali marka waa dhexdooda weyaan. Marka wuxuu kuleeyahay wuxuu ilaah uu sheeganay imika waxaa layidhaha waa ogaadeen oo wuxuu u bedelay buu kuleeyahay waq ayuu sheegtaayo wuxuu ka tegay kuleeyahay waa allah shaydaankii allah buu ka tego imika ogaadeen buu sheegtaa bu kuranay. Marka meelaha buu kusoo qoray ilaah waxaa layidhaha ogaadeen oo waxay ka dhigan tahay kii ogaa oo uu ogyahay ogaadeenka weeyaan. Haddii si aad eegtiin waxaan maxay aadan sida la sheegayo anusa magacyadooda walacaynkaaya magacyadooda markay kuleyin xartida waa xertii baa loo jeedaa waa xartida ay u bedeliyeen markii dambeymeyso waa xertii kani kale ay kuleeyihiin maaragtay maa dhul baahantahay waa dhul baahan tahay oo kale waxaa lacaynkaaya ka timaadaa iyo kani warsangeliyo warsangeliga oo warsan buu ku gelinayaa oo waxbaa lagaa saaraya kani kale lagu leeyahay majarteenkana waxbuu kaa jaraya war waxaan waa wala shayaadiin mase shayaadiintii ugu horreya waxaa lagu leeyahay war idoor bay ahaayeen ayaan ka filaa anu se buugan uu kusoo qoray waa afar iyo afartan shayaadiin oo isku sheegaysa sida odayga aan soo dhigay meesha cajalada hoose ee kule maaragta maaha khamiiska sita ee labada baalle waxaasoo meedhan qusan u eeg tafsiirtan aan soo dhigay ayaa lagu leeyahay xadrimuud baan ka imanay kuleeyihin waa sheekh isxaaq oo meelaha wuxuu soo maray gurdaafiyo dhulkaasuu soo galay ma garanayo goortay maaragta maaha sheekooyinka ay kala bedeleen waxay sheegtaan baa lagu leeyahay imika isaaq inay ka yimaadeen maaragta maaha baqdaad iyo dhulkaabay sheegtaan iyo maaragta maaha waxyaala caynka uma sheegtaan maaragta maaha yemantan kii kale maxay ahdeen kani imika yemanta sheeg maxay ahdeen waxaa lagu leeyahay maaragta maaha daaroodkuna wuxuu ka yimid ahayd maxay ahdeen meelaha xijaaz iyo waxaa imikana yeman bay sheegtaan wani waxa meesha waxa ma fahmaysa mase waxaa la hubaa inay shayaadiin soo galeen afartan waxaa soo gashay anu dad aan weydiiyey waxay kuleeyihin waxaa soo gashay waa arun weyn afartan waxaa soo gashay kuranayaan kani idoorkun waxay kuleeyihin afar iyo afartan baan ku imanay meesha oo xadrimuud kaga imanay sida buugga uu ku sheegay oo footsteps-ka afrikada aan soo dhigay cajalad horaan ayaan meelaha soo dhigay xidhiirka kii doonaya markaas afar iyo afartankaa shayaadiin baa soo gashay oo warwadaada oo sidan oo kale tafsiirtan aan soo dhigay oo maxay ahaydeen lama garanayo meesha ka yimaadeen iyaku waxay kuleeyihin idoorka waxay sheegeen kuleeyihin xadarmoodi waxbay ka yimaadeen meeshaas meelahaasna waxa weeyaan waa meelaha maaragta maa sixirka ugu waaweyn kasoo baxay ee maaragta maa necronomiconkan iyo waxaan sidan aan sheegay oo haddaad eegtiin waxani war wadanada kale maaragta maa imkan maqreebkan ay kuleeyihiin ay iska dhigaan maaragta waxaan ahay berber iyo badhadhi iyo badhadhaam aan ahay waxana kama dhex jiraan wax maaragta maa sidan oo kale ma jiraan waxaan maaragta maa isku sheegay maaragta maa sheekhan iyo wadaadadin iyo waxaan waalwaanlano dhulkaas ma jiraan waa sheekh caadiyay leeyihiin waa wuxoogii carabta iyo wixii leeyihin kani waa ku kaloo cawaana oo waxaad moodaysaa inuu kani maxaa yahay waxaa la yidhaha maxay ahdeen uu yahay amba koobi uu yahay amba wax ay sameeyeen uu yahay baad moodaysaa kani markaas waxay kuleeyihiin ogaadeenka uu sheegay waa ogaadeenkan uu sheegayo waa inay maaragt maanaha garanay inay maxay ahdeen waxay ku caabudeen meelaha ay ahayd mase waa run ogaadeen u ogaadee bay ka dhigantaa sida shayaadiintanba ayaa wax oga waxay markay wax kuusoo diraan cayayaankan ay kuusoo diraan maaragta maa jimankooga qarinkii waxbuu la sheekaysana waxaayo dhan buu ogaanayaa marka wuxuu noqonayaa ogaadeenkii ma odagan waxay ka sheekeynaya maaragta maa gandio war boqolyaal kale nuuc bay kala leeyihiin ditahaabooda sa buu kuleeyahay markaas waxaan ay sheegayaan afartankan ay idoorku ay sheegayaan anigu ma garanay xagay gaadheen amba laga yaabaa inayn waxay kasoo galayan waa bariga waxay kuleeyihin kuwanba waa bariga xadrimood iyo gurdaafi uu kasoo galay markay kuleeyihin jinku bari buuba ka yimide waa run weyaan meelahaasbu ayuu kasoo galaya waxaan inay dhulkaasi maaragta maa ay wax kusa sameeyeen ee kuwo kale ay kusii bateen qabiiliyadan marka ay soo saareen ay yidhaaheen maaragta maa kani waxaa la yidhaha waa xerti maxay ahdeen kani kale badhadhi badhadha ay markii dambe u bedeleen xarti oo kani kale la odhanayay maaragta maa dhul baahan tahay ma dhul baad u baahan tahay inay dhul u baahnaayeen ay ku maxaayadeen ballaadhaan ay maxaayadeen cayayaanka ku sameeyaan amba qolofo kale ay ku samaystaan iyo waxyaala caynkaa inay ku sameeyeen baa laga yaaba meelahaas
ay kani kale inay yidhaahaan warsan geli maxayadan waxaa lagu dhigtaa waxay ay wax ku dhaafdhaafayaan oo maaragtay ma sankaaba wax ku dhaafdhaafayaan oo waa warsan baa lagu gelinaya waxa waxba lagu afuufaya waa sidii yidhaahaan maaragtay ma waxba waxba madaxa kaaga shubayaan waxba waxba dhakada lagaaga shubaya ay kani kale inay yidhaahaan ma jirtay aanba inuu wax dilay iyo maaragtay ma inuu wax jarjaray maanaha garanaya mise waxaa lagu odhanayaa markaad la sheekaysatay dadkan waxaan garanaya maaragta ma soomaalida shayaadiinta waxay ku odhanayaan waa arrin weyn afartan ba iyo kimide bay ku odhanayaan meelahaas maxayaadan shayaadiin duuleysa oo sida kani hoostaan soo dhigay baadadka sita ayaa meelaha ka imiday oo dhulkii ku yaacay bay ku odhanayaan oo markaa isbedelay oonba maxayaadan waxsasameeyey oonba isdhaldhalay oo baahay oo cayayaan daadiyey oo meelaha ku xaaray amba maaragta ma daldhaldhalay bay ku odhanayaan oo markaaba dadkii maaragta ma dhulkii meelahaas geliya laga barakiciyey oo sida dhulba dhul baahan tahay oo ahracaynkaas oo kale ay yaaceenina maayo koonfurta kenya ee galeen lagu leeyay dadka randiilka iyo waxyaala kale iyo qaar maca oromaha iyo maanaha garanaya qaar may laga yaabo waxaan inan maxayaadan kuwan kale ay yidhaahin maxayaadan digirta midafdahan waxaan odho se waxbaa imida waa laisku hubaa walaakiinse waxa weyn xabad dhiiga lagama hayo waxaan marka lasoo eegay saan soo sheegay waa la eegay dhiigooga iyaku waxay kusoo dhegeen xabad xabad yaroo ma iska qaaday dhiigoogo maaragta ma la garanayn inay jin dahyiin iyo kuwo kale iska dhal iyo inay furuux yihiin lama garanay halkaa bay kugu soo qoreen ha calaamadii jade anakuba waan haysnaa kani baa laga helay kani kalaa laga helay waa been weeyaan war waxaan wax inay furuux yihiin inay maaragta maaha maxayada yamanta ka yimaadeen yamanta waxaa ku nool 500 oo kun oo maxayadan soomaaliya lama garanay waxaan ay sheeg sheegayaan mise markii la eegay ninkaa qofka gaalku maaragta ma cadaanku markay wax sameynayaan ay tijaabinayaan batesti ay sameynayaan iyaku waxay leeyihiin maaragta ma shuruuday leeyihiin marka haddii imika waxaa meelahan haddaad tigtid meelahan dhiigga dadka lagaga qaado war meeshu suuq maaha wax shuruuday leeyihiin oo dadka dibadaha ku nool baa garanayo maaragta maaha contamination baa laga ilaalinaya waxyaala badan baa lagaga ilaalinaya waxaas oo qofka way garanayaan way tooyinayaan waxyaala caynka cawaantan maaragta ma inaadeerkiiyo maaragta ma furuxo yamanta joogu kasoo qaadaya dhiig ku odhanaya isla sheekaystaan ha soo samey ha maanta qaymihi meesha dhiigi laiska qaaday dhiina waa intaas olod soo sameeyas xaggaa buu tegaya markaa soo dhegaya calankii soomaaliya kusoo dhegaya ha waa kan calaamadii waana naga hela anakaba cawaan fuqal cawaan war waxaan calaamad ay sitaan male male xabad yamanta ka timid lama garanayo oo amba carab ay keentay amba wax iyakuna waxay ku leyin 4 iyo 4 maan kusoo galnay meesha maxayadeen odayaal oo maxay ahaydeen aan imanay meesha aawi calaamadii lama garanay waxba lama hayo waxay ku odhanayaan haa maya dumar bay ahayeen war carabtu mayaha dumarkuga dadka siiya olod waa kaas carab utuga waxaad ku tiraahda maaragta ma gabadhaadaysay ibna ummak ya wuxuu kula dhici maxayadan kabtiisaabuu kula dhici siduu addoonta ula dhaco waxaan lama garanay meeshay ka yimaadeen mid waliba ditaabsuu sheeganaya carabaha inuu ka yimid lama garanayo inay dumar keentay inay shayaadin keentay inay habarmaayo keentay inay maaragta ma waxaad cayayaan duula ay keenay lama garanayo mise waxaa la hubaa inay wax meelaha ka yimaadeen qof waliba wax ka qoran way u sheegeen inay meelaha ka yimaadeen marka amba qolof bay samaysteen oo maxay ruux baa ku dhex dhacday meelaha lagu soo sameeyey xadramuud iyo meelahaas mise waxaa la hubaa inay meelaha wax ka yimaadeen laakiinse caddayn lama hayo waa taa weyn waxa kaa yaabinaysa dhiiguna waxaa lagu leeyay uu iswala sawaabiyaa dhiigu waxaad aqliga geli karin markaad eegto waad yaabaysaa kani tamuul buu eegyahay kanina wuxuu eegyahay maxay ahaydeen xabashi buu eegyahay kaa kale wuxuu eegyahay indheertaas buu eegyahay kaa kale dhiig waa iskuula mid de maanaka waalmise cadan baa laga heesayaa